wasiir waan kugu raacsanahay in dugsiyada la ilaaliyo dhulkooda oo laga ilaaliyo cid kasta oo damcda inay waxyeeleeyaan ama ay ku soo durkaan ama ay waxyaala ka dhisaan aan looga baahnayn meesha. Dugsiganaynu hadda joogno ee Mahdi Cali waad arkaysaa, oo adiga aduguba arkayaa ee sheegay, meel alla meel laga galo ma leh. Marka xaggaa loo jeesto iyo marka xaggaa loo jeesto iyo wax xashiish yaalla iyo ciida ku haraysan ma malayn karaysid, meeluhood lagu aamini kara maaha. Sababtuna waxa weeyaan dadkan doonaya inay meesha degaan oy ka dhigtaan ganacsi iyo shuqlo. Waxaan ballan qaadayaa anigoo ah guddoomiye waxbarashada gobolka Kabiley inaan amarkaagaasi siduu yahay u fuliyo, ka furo halkaa albaab weyn oo geydho laga soo galo, dhiignana garoonkana roog caalami ah iyo dekadihii lagu fadhiisanayay lagu ciyaaray. Intaaba ballan baan kaa qaadnay, waanan fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم وحين جوغنا دوكسي هوسا دحي اي مهدي علي اي كو يالا مغالا دا واجاله ان او كان بيدها دوكسي دي انو كو بوغان ني سعودال كي انو يو وفتي مدح دا وحبراشا دا انو سعوني انو كو مري ني غوبالا دا سومالي لان او مركا مركا اي حبوان تا هيبا انو غوبال ان غوبالا دا سو بوغانو سي انو سو ارغنا حالة دا وحبراشا دا dugsigan markaa waxaa ka muuqda sida aragtaan hareerihiisii oo dhan baa la wada dhisay, bakhaaraa laga wada dhisay, waxaa laga dhistay dukaamo, waxaa wajahadiisii waxaa u bannaan imika intaa yare albaabka laga baxo iyo garoonkan oo dugsigu leeyahay. Markaa waxaan aanu go-aansannay si aanu muranka dhulka ugu gelin dhul dambe oo dee la hayaaba ma jireen, laynkaa yar weeyaane. Halkaa waxaan ka furaynaa albaab maaragtay garoonka laga galo oo geydna lagu xidho. Sandaqadana waa in laga dubiyo meesha dowladdii hoose iyo ciddii dhisatay baanu ka codsanaa inay halkaa naga dubiyaan. Oo iskuulka intaa yare u banaanatay hawadu kasoo gelaysa, haddii ilmo yar lays yidhaahdo xaalad emergency dhacdo, intii kaloo dhan way xidhantay. Garoonkana waxaa iskale dugsiga markaa isagana waxaanu dhiganaa roog qurux badan, leerar baanu ku xidhanaa, habeen iyo maalinba ay ku ciyaari karto ardayda iyo dhallinyarada magaaladuba degmaduba ay ku ciyaari karaan. Markaa guddoomiyihii gobolka oo nala joogay madaxdii waxaan faraynaa amar ah in halkaa laga dhiso gidaar, sandaqadana sidii looga dumin lahaa sharciya looga shaqeeyo, garoonkaana la hagaajiyo ay waxbarashadu leedahay oo ladhar lagu xiro iyo roog casri ah. Magaalada Wajaale iskuulo badan baa ku yaalla. Imika waxaa batay oo muran dhuleed baa lagu hayaa iskuulladii. Markaa laakiin waxaan u sheegaynaa cid walow Soomaaliland joogta wasaaradda waxbarashadu inaanay ogolaanayn taaka ka mid a dugsiyada dhulkooda. Dhul aan usoo kordhina mooyaane dhul laga dhicin aanay jirin. Markaa cid kasta oo uu damac ku jiro ama niyadda ku haysa waxaan leenahay candhuuftiina dib u laqa. Hawshaas hal taako oo maamulayaasha iyo guddoomiyaasha waxbarashada iyo agaasimiyaasha waxbarashadana aanoo halkan ka faa'iisanaya fursaddan iyo iyo gudiyada degmooyinka waxbarashada waxaan leeyahay mas-uul weliba isagaa mas-uul ka ah dugsiyada hoos yimaada iyo hantida waxbarashada ee hoos timaada. Markaa cidda hantidaas sidii loogu talagalay si ka duwan u maamushana iyagana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Laakiin waxaan ogahay inaanay madaxda iyo shaqaalaha waxbarashadu inay yihiin dad ka nadiifa dhulboobka iyo waxyaabaha ka nadiifa oo macalimiina oo dad etics iyo akhlaaq leh. Hadduu dembi naga soo baxana kaa waanu iska qaban doonaa. Laakiin rajayn ma filayo inuu naga soo baxayo. Laakiin dadka dibadda ka soo weeraraya damc soo gelayo waxaanu leenahay war dhulkaa faraha kaga gubanina dhulka iskuullada.